qadiyada sideeda guud bay in la ka go'go negotiate ka Soomaaliland waa sidii in jir qab la saaray oo darafyada ka soo kabaya waa la isku qancin kar laay wixii yaraa la wada haystay international community ku siisan kare siinayeen baa la kala qaybsan kar laay qadiyada Samsung lagu qancin kar waay ee xildhibaan fadalala weeye maanta hadii ayan haybhaytay kala gurka aan soo qaato si aan loo moodin inta markoodi horeba moqoyiga degan ama beelaha degan ee diidana in la go'o si aan loo moodin haybta guud waxay ka soo kala jeedaan hadii aan xuso siyaasiinta tusaale u soo qaato gurad erriye facebook ka soo jeeda gobsan samsam gobsan waxay ka soo jeedaa muusa biixi labada dhalinyarada ee sadan jirada gaarin ee federaalka fadhiya aragtida lagu qancin kari waayo ee toban kalo kamida lagu qancin kari waayo waa tasool diidantay lagu qancin kari waayo marka sidoo waxaan taakiidinayaa oo si aad keenaya taa faarax qabo ee leeyahay kala go'a iyo in la kala tago laga qoosto markale in la midooba waa baabacatiima ka soo baxeen waa habeen xalay tagay aragtida midnimada ummada Soomaali hadii aan soo qaato maxay tahay sanadii 79kii markay ahayd laas aanood qadiyadan ummadnimadoonka iyo midnimadoonku iyada iyo Soomaaliland way ka dhex aloosnay Allah naxariistay labadooduba way naga hooseeyaan waxa joogay Soomaaliland madaxweyne ka ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Ciqaal Garad Cabdiqani iyo Ciqaal halkay kala gaareen waa wax qoran waa wax recordira waa wax maxay tahay lahayo heer buu soo gaaray Ciqaal u yahay qaado oo bal soo xuduudeen inta la diidan tahay leedahay Soomaali kama go'ayaan qaado oo soo xuduudeen halkii bay iyagu taagan tahay balabaduba ku kala dhinteen qadiyadu markaas ay soo taagnayd ilaa maantayna taagan tahay kuma israna yaa u dhunto hal doorka dila kuma israna dadku way banaan baxeen waa la dilay laakiin waa qadiyad ku isran Soomaali iyo midnimadeeda hadii aan soo noqdo Hargeysa 27 sano weeye intay Soomaali ee go'aansadka iyo qadiyada lagu hayay qadiyada guud inay fashilan tahay iyo in la kala go'a tusaaleyaal koob-kooban oo halkan dhow ah ayaan soo qaadanaya 27 ka sanadood qadiyada kaliya lagu ma qancin kari waayeen deegaanada ay maxay tahay la isla wada garanayo ee diidmadooda iyo doonistooda labaduba ay cad yihiin qadiyada waxa lagu qancin kari waayay ardaygii markuu maxay tahay sanadii 1999kii saddex jir shan jirka ahaa ee dugsiga hoose dugsigiisa dhexe dugsigii sare iyo jaamacadiiba qadiyada go'aansadka lagu disay maanta waa saddex jir laba tusaale aan soo qaadanaya dawladda federaalka doorashaynu laga soo gudbay doorashadii macna weyn bay u lahayd isla raadinta mar kale iyo midnimada halka waxa ku jira oo space-kayna la dhageysanaya xildhibaan guuleed biix guuleed wuxuu dhashay 90-aadkii waa saddex jir qadiyada ama go'aansadka laba sano ka weyn guuleed waa xildhibaan federaalka dugsigiisa hoose ilaa iyo jaamacaddii wuxuu kaga baxay Hargeysa qadiyada laga gadi waayay guuleed lagama gadi karo laas aanood tusaale kale maxay tahay xildhibaan kala soo qaadanaya waa 12 xildhibaan laakiin waa laba tusaale aan soo qaadanaya xildhibaanada kala jirto iyana maxay tahay daada guuleeda oo la yahay xildhibaan Samsam maxay tahay waxa ku dhalatay Hargeysa sida guuleed oo kale ku kortay qadiyada Samsam lagu qancin kari waayay ee xildhibaan fadalala weeye maanta hadii ayan haybhaytay kala gurka aan soo qaato si aan loo moodin inta markoodi horeba moqoyiga degan ama beelaha degan ee diidana in la go'o si aan loo moodin haybta guud waxay ka soo kala jeedaan hadii aan xuso siyaasiinta tusaale u soo qaato gurad erriye facebook ka soo jeeda gobsan samsam gobsan waxay ka soo jeedaa muusa biixi labada dhalinyarada ee sadan jirada gaarin ee federaalka fadhiya aragtida lagu qancin kari waayo ee toban kalo kamida lagu qancin kari waayo waa tasool diidantay lagu qancin kari waayo marka sidoo waxaan taakiidinayaa oo si aad keenaya taa faarax qabo ee leeyahay kala go'a iyo in la kala tago laga qoosto markale in la midooba waa baabacatiima ka soo baxeen waa habeen xalay tagay sida guud run ahaantii qadiyada in loo fahmo ayaa mudan inaanay ahayn qadiyad ka kacday oo sool u taagan tahay dadka iyaga ayaa dila oo keliya dadka ayaa dila iyo caburinta loo tirinaya in la caburinayay waxa loo caburinayay inay diidan yihiin qadiyada waxa loo caburinayay aragtidii uu qabay garaadkooda Mootani Cabdiqani waxa loo caburinayay Ciqaal kalku uu qoosto u lahaa garaad soco oo bal isoo sheeg halka aad leedahay raaci mayso go'aansad qadiyada weeye marka waxay tahay waxaan u baahanahay taa ummadnimada in sidaa guud loo fahmo
qadiyada sideeda guud bayn la kala go'o go'ni go'sadka Soomaaliya waa sidii in jir dab la saaray oo darafyada ka soo kabaya waa la isku qancin karlay wixii yaraa la wada haystay international community ku siisan karay siinayeen baa la kala qaybsan karlay tusaale kale hadaan soo qaybto oo kala taga keenaya in wixii loo sameystay in cadaalad la helayo in wixii cadaalad darro la tirsanayo laga maarmo in loo sameysto ay meesha ka baxday baan soo qaadanaya tusaalaha kale wuxuu yahay sool waa oomane laas aanu biyo qadhaad bay cabtaa biyo in loo sameeyo waxaa laga doorbiday dhaam uu ku kacay 12 milyan 670 kun oo dollarka mareykanka in gabiley la hargeysa iyo maxay tahay wajaleba la cabbi kartoon oo mana ahayn baa laga sameeyey dhaamkii ina biixi oo muuse aba ka sameeyey halkii laga sameyn lahaa soola waa ooman tahay sool maxaa qadiyada mar labaad loogu qancin kari waa shan qof baa laga soo qaato shaqo la siiyey shantigoo way reer hargeysoobeen horeyn isula garano ina kooriyo indho indhaa ka mida marka qadiyadu waa sidaa faarax sheegay waa sidaa haldoorka kale sheegay way soo kogaysaa oo isla fusilan tahay sool keliyina ma diidane dhalinyaradii hargeysa u dhalatay waa taafa daraal ka tuman.